shirkadda daabacaadda casriga ah ee dayaxjad Britain Stationery oo ka mid ah shirkadihiisa sida weyn uga qayb qaatay qurxinta iyo soo bandhigidda carwada sagaalada ee ganacsiga Somaliland ee ka furantay magaalada Burco. Shirkaddan dayaxjad Britain Stationery oo ay mahadiyeen bulshada gobolka Togdheer sida qurxoon ay ugu adeegeen shaqaalaha shirkadda daabacaadda casriga ah ee dayaxjad bulshada gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Rooble Xuseen, gudoomiyaha shirkadda daabacaadda casriga ee dayaxjad, ayaa ka warbixiyay qaabka ay u qurxiyeen carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland ee ka furantay magaalada Burco. Waxaana bulshada ugu bishaareeyay qiimo dhimis ballaaran inta ay socoto carwada ganacsiga Somaliland. Nahay dayaxjad bulshooyinka jamhuuriyadda Somaliland iyo Burcaba adeeg hufan iyo qiimo dhimis aad iyo aad runtii u macquul ah oo aan runtii bulshada gobolka Togdheer iyo jamhuuriyadda Somaliland baan ugu baaqayno. Waxaa leena ku soo dhawaada dayaxjad daabacadaheeda kala duwan iyo qaybaheeda kala duwan in adeegeyga run ahaantii aan u hayna oo aad u ballaaran yahay, qiimo macquul aan u hayno, adeeg hufan aan u hayno. Waxaan kaloo run ahaantii aan ugu hambalyeynaynaa macaamiisheeda sharafta leh sida wanaagsan ay ugu qanacsan yihiin ama ay uga qayb qaataan ama ay wax nagu sameeyaan ayaan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan tayo waxaleena ku soo dhawaada dayaxjad marnaba ha mogaanina. Waxa ku faraxsanahay carruur ganacsiyeedkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqani Baafa, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.